بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسن دقيستيال هلكني واكيانان كسو دواد غضب دور كاني دي هينما انتو كودو ووين امسو موشا عيسي هاكا وكد عدونو حكم كدلك اهي اسكرتي كدن بيسي دادكي لغو لايه ديغان كقولوين اي قبل كشبير لدهوسي تاليسكا عيدا مدحوغ دالكا ووشيغين دقال كد عاي مقالوين كبرا ويو حدر اي كدلان حمنا كترسانا الشباب jubbaland oo ku eedeysay maamulka dawladda ee gobolka Gedo in ay hortaageen gargaar loo waday dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolkaas. Dowladda Mareykanka oo soo dhaweysay dhamaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta ka soo baxay shil gaari oo sababay dhimashada iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Togdheer. Booliska magaalada Garoowana waxa ay sheegeen inay qabteen gaari qamri siday iyo dadkii la socday. Qasaaro ka dhashay maxaabiis ku dhex dagaalamay xabsi ku yaala dalka Ecuador. Iyo Turkiga oo ka hor yimid qorshe Faransiisku ku doonayo in ciidamada ajnabiga looga saaro dalka Libya. Madgar ku cel. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. marka la dhuhur wanaagsan dhigaystayaal waa xad 14ka bisha 12aad ee November sanadka 2020 Xasan Maxamed Hussein ayaa warkeena dhuhur soo saaray Burhaan Diini Faarax iyo aniga oo ah Farxiye Hussein Cali ayaa si wada jir u soo jeedinaya markaan ku soo dhawaada dhigaystayaal warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilownay ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya joogay AMISOM ilaahdo warka soo baxay waxaa lagu shaaciyay halka uu ka dhici doono xukunka dilka ah ee lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM kuwaas oo ka dambeeyay dad lagu laayay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellada Hoose askartan ayaa dhawaan maxkamada ay AMISOM leedahay waxay ku xukuntay xukun dil ah qaar koodna xabsi ayaa lagu xukumay wariyaha Xasan Maxamed Hussein ayaa warkana noo faahfaahinaya Howlgalka AMISOM ayaa waxay ka hadleen xukunada kala duwan ee isugu jiray toogasho iyo xari kaasi oo dhawaan lagu riday askartooda kuwaas oo dad aan waxba galabsan si saf mara ugu laayay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellada Hoose AMISOM waxay sheegtay in askartan lagu helay dambigan iyadoo sidoo kale sheegtay in askartan dib lagu celin doono dalka Uganda halkaas oo lagu fulin doono xukunada kala duwan ee lagu riday war saxaafadda ka soo baxay AMISOM ayaa waxa lagu sheegay in mas'uuliyadda weyn ay ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo hantida markii howlgalada ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya taliyaha ciidamada AMISOM General Dayo Mende Ndegay ayaa waxa uu yiri waxaan sii wadi doonaa inaan hubinno inaan si adag u gudineyno waajibaadkana saaran iyadoo aan sii wadeyno hoosha dabagalka iyo hoos u dhigitaanka awoodda Al-Shabaab Daacish iyo kooxaha kale hubaysan iyo sidoo kale ilaalinta xarumaha dadweynaha iyo sugidda goobaha muhiimka ee Soomaaliya ergegaarka ee gudoomiyaha gudiga midowga Afrika ana madaxa AMISOM Denjiro Francisco Madeira ayaa dhankiisa wuxuu kaga mahadceliyay dawladda Uganda iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqayntii taageerada ay la garab taageerayeen AMISOM sida uu sheegay Denjiro Francisco Madeira waxa uu sheegay inuu si weyn kaga xumaaday dilka loo geysay dadka rayidka waxaana mar kale tacsuu diray qoysaskii dadkii ku geeriyooday dhacdadii dadka rayidka lagu laayay ee ka dhacday Galweyn howlgal ahaan AMISOM waxaa si qoto dheer naga go'an nabadda amnigii xasiloonida Soomaaliya iyo ilaalinta dadka iyadoo la ixtiraamayo sharciga caalamiga ee bini'aadnimada sharci xuquuqul insaanka ayuu yiri Denjiro Francisco Madeira bishii Agoos ee sanadkan ayay dhacdadan dadka lagu laayay waxay ka dhacday deegaan Galweyn waxaana lagu dilay 7 qof oo dad shacab aha waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul xiray miino kadibna lagu qarxiyay laba kamid askartii la soo eediyay oo u dhashay dalka Uganda ayaa lagu xukumay dil toogasho halka saddexda kale lagu xukumay min 9 iyo 7 sano xabsi ah taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dagaal ka dhacay magaalooyinka Baraawe iyo Xudur ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan Fafayna dheeraad ayaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo u dhixiyay ciidamada dawladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kaas oo ka dhacay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose xubno Al-Shabaab ah ayaa weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed taas ayaana sababtay inuu qarxo dagaal culus militariga Soomaaliya ayaa sheegay in laga warqabay duulaankii Al-Shabaab ee Baraawe khasaare xoogan lagu gaarsiiyay kooxdii magaalada weerartay meedad ka mid ah shabaabkii weerarka ahaa ayay ciidamada soo bandhigeen iyo hubkoodii
سرقال كتر سنعيدا كحوق الدلكا أولاها لورباهند الدولدة أي قولك الشيكت الدقال كاس سلمدة تليها عيدا كحوق الدلكا جنرال أدواء يوسف راقي أي دنكي سكال للدقال كي برا وكدعي وحاقو نشيقي إني قولنا التابن كرا أي عيدا ماذا قارين دقال كاس جنرال أدواء أي حسي إن مركي هربا لقور خبيد دمع على الشباب أي كوة دن ويرك براوي isaga oo na tilmaamay inay diyaar u ahaayeen ka hortaga weerarkii shabaab caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa haatan xaaladeedu ay tahay mid degan waxaana goobahi iyo barti lagu dagaalamay ku sugan militaryga Soomaaliya kuwaas oo raadqaaqay ciidan halkaas ka wada Baraawe ayaa ah magaalooyinka la qorsheelayo inay ka dhacaan doorashooyinka dalka gaar ahaan tan xilibanada golaha shacabka ee ka soo galaya Koonfur Galbeed kooxda al-shabaab ayaa wali baaqi ku ah qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose waxaana xilliyada qaar ay weerar gaadmaha ay ku qaadaan fariisimaa ciidamada dawladda iyo kuwa amnisoon ay ku leeyihiin deegaanada ee degmooyinka gobolkaas dhinaca kale dagaalamayaalka tirsan al-shabaab ayaa weeraray ciidamada dawladda ee ku sugan magaalada madaxda gobolka Bakool ee Xudur taliyaha guutada sagaalad ee ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in shabaabkii xudur weeraray iyagu qudhooda laga dilay qaar ka mid ah kuwa kalena gacanta lagu dhigay gacanta aan koyn hadda een lix dhaawac ah marka ciyaar cusub waa ciyaartan waa tabar cusub oo alshaab la siinayo guutada sagaalad saasna waa awooda awoodaas waa leedahay een cadawgida noocaas habeenimo wal dagaalami karta haddii bartay in maalmihii la saacadeysto in habeen sagaal saac aan dagaalami karno oo goobka ala goobta imaarada ay kugu iman karno casharayta casharkaas qaata ee casharo labaadna xilliga soo socota hildoonta ilaa duraal ka dhigo amarkii madaxweynaha Cabdi Axiis Maxamed lafta galan u baxshay oo ahayd in maamulka iyo ciidanka iskaashadaan ay sameeyaan nabadgelyada gobolka Bakool ay sugaan bilowgeeda waa dhacay tantii labaad waaye way soconaysaa amarka madaxweynaha la fulinaya waana ilaahay idinkii guulo fiican oo la taaban karaan gaarina amaga maamulka gacanta insaysana in sagaal soo xabinnimo ashaab la dagaalamayna waa taariikh cusub waaye anaa maalin la dagaalamo wax la iska dilo taas waxay ogaayeen laakiin sagaal soo xabinnimo 7 kilometer 10 kilometer xudur ka baxsan in lagu dagaalamo oo lagu dabatago lagu dilo lagu laayo dhaawac ay meedku laga soo reebto guuto sagaal taas sharaf u tahay xudur oo ah xarunta gobolka Bakool waxa 10 san dadkeeda ay u godoonsan yihiin alshabaab kuwa oo xitaa xilliyada qaar magaalada weerara ciidamo badan oo dawladda ah iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku sugan magaaladaas ayaan u dhaqaaqin sidii ay culayska ugu qaadi lahaayeen shacabka gaadiidka aan wax ku keensan karin magaalada iyada oo ay xusid mudan tahay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladda ay diyaarado ugu yimaadaan bagaashkooda alaab ma san tahay warka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in lagu soo dhaweeyay dhameystirka doorashada xubnaha aqalka sare ee magaalada Dhuusa Mareebshire lagu soo gabagabeeyay qoralkan waxaa lagu sheegay in dawladda Mareykanku ay si weyn u bogaadinayso in la dhameystiro doorashada aqalka sare ee xildhibaanada Soomaaliya inkastoo muddo 4 bil ku dhaway qaadatay doorashada xubnaha aqalka sare oo ka kooban 14 xubnood xukuumadda Mareykanku waxay ku baaqday in sidoo kale la dardargeliyo doorashada xubnaha aqalka sare waa xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya si looga fogaado baa lagu yiri warkan firaaq dastuuri ah oo dalka ka dhaca golaha wadashiga qaranka ee hormuudka u yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu Mareykanka ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dirdirgeliyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo doorashada labada kursi oo ka mid ah hore ay u dhacday dhinaca kale wali waxaa jira walaac xoog leh oo ay ama ku gadaaban in bilaha ka harsan sanadkan lagu soo gabagabeyn karo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya muddo 4 bilood ku dhow waxaa qaadatay doorashada xubnaha aqalka sare oo 14 xubnood ah waxaa soo walaac u yahay in doorasho gaaraysa ama lagu soo dooranayo 273 xildhibaan oo golaha shacabka ah inta ay qaadan karto walaaca musharaxiinta iyo bulshada rayidka ay qabaan ayaa sii kordhaya maadaama aysan muuqan saansan ku aadan in sanadkan inta ka harsan lagu dhammaystiri karo doorashada xildhibaanada golaha shacabka haddaba walaaca la qabo iyo suurtagalnimada sida ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu dhammaystiri karo waxaa wax ka weydiinay Professor Cali Dhuux oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed bulshada markaad dhageysataa ama aad qiimeyn ku samayso waa aada looga niyad jiraa arrintaas laakiin alxamdulillaahi si jirtaaba siday dhaantaa hadda aday soo dhamaystirantay oo hadda hay'adii dastuuriga mid ka mid ah hadda ay soo baxeen oo aqalkii sare hadda la doortay waa waxaan moodaa jiitan badan iyo niyad jab badan ka bacdi in hadda organisationadii dastuuriga ahaa mid ka mid ah aqalkii sare hadda inuu soo dhamaystirmay ayada lafteeda rajo ah marka
waxa la yiri sidaad ka badan weysay sidaad rabtay haddaad weysay sidaad ka badan weydaa la yeelaa marka waa waxaan isleeyahay waa interlinked weeyaan oo wax isku xirano ama beesha caalamka ahaato ama ha ahaato ama magaalada ha ahaato ama prime ministerka ahaatee waa wax isku xirano markaasi waxa weyn interdependency ah aniga waxaan u arkaa inay mas-uuliyaddaas wada lahaayeen gaabiska sababta aad og tahay doorashada waxaa loo dhiibay prime ministerka marka maxaa la yiraahdaa mas-uuliyadda ugu badan isagay saarnayd iyo maxaa la yiraahdaa maamul goboleedyada meesha wax ka socon waaye in isaga la rabay inuu sheego uu yiraahdo maaragtay uu dadka la socodsiiyo maamul goboleedyada haddii ku dhegan yihiin iyo hadday beesha caalamka ku dhegan tahay waxaa la rabay prime ministerku inuu ka hadlo arrintaas laakiin waa wax isku wada xiran dhinaca beesha caalamkana waxaad moodaa iyadoo doorashadii socoto oo ra-iisul wasaaruhu xoogaa maaragtay firfircooni iyo tallaabooyin badan uu qaaday in lagu qasbay oo barashar inta la saaray la yiri madaxweynaha muddada ka dhammaatay la heshiiyey sidii loo heshiiyeyna waxaad moodaa inay hawsha ay gaabis iska noqotay marka beeshan caalamka ama international community waxaad moodaa iyaga laftooda inaysan daacad ka ahayn markaasi waxa weyn qabashada doorashada ama electoral processka sida ay wax u socdaan inay iyaga laftooda ay inay ciribta uga taagan yihiin baad moodaa maamul goboleedyada laftooduna waa sidoo kale marka waa mas-uuliyad wadareed baan isdhihi karaa dayacaasi waa la wada leeyahay halkaasi aan kaga gudubno codka professor Cali Dhuux. Jubbaland ayaa ku eedeysay maamulka dowladda ee gobolka Gedo in ay is hortaageen gargaar loo waday dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Gedo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya. maxamuud siid aadan madaxweyne ku-xogeenka koowaad ee maamulka jubbaland oo la hadlay b b c da ayaa aad ugu diyeeriyey xaalada abaareed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo gobollada kale ee jubbooyinka. maxamuud siid aadan ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku nool gobolka Gedo ay khatar ugu jiraan in ay go'aan kadib macluulihii gaajo soo food saartay xoolihii ay lahaayeenna badankooda ay dhaafeen. intaasi wuxuu ku daray in khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo uu sii murjiyey xaalada abaareed ee ka jirta halka, maadaama mas-uuliyiinta jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ee jubbaland ay dirtay ay ka diideen in halka ay tagaan ciidamada dowladda ay halkaa la geeyey. madaxweyne maxamuud siid aadan ayaa ka dalbaday ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo inaysan siyaasadeen gargaarka la geynayo ayna fasaxaan dadka ka socda jubbaland si loo badbaadiyo dadka gaajada iyo haraadka u dhimanaya. guudahaan soomaaliya abaarta ka jirto laakiin deegaanadan jubbaland baa u daran dayiftina lawaa ugiina si wanaagsan uma diin marka waa dhibaato un ilaahay in ummaddiisa ka dulqaadan mooyaane uysan bani-aadan in badan wax ka qaban karin xoolihiina waa madheen dadkiina xaaladooda khatar bay ku jirtaa waan deegaanada ashay kala darnaadeene gobolka Gedo iyo jubbada hoose dhinaca maaragtay qooqaan iyo diif iyo u daran marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus weeye xaabtii xoolaha iyo cawskiina ma jiro biyihiina ma jiraan dadkana inta badan loobay dhaqdaan jubbooyinka loodaas waa dhaaftay geedaha ari iyo geel iyo loodiba inta badan xoolaha dadka waa dhaafeen runtii waana muddo dheer bay arrintaani socotay khilaaf siyaasadeed ma ahane Gedo waxa ka jira waa ciidan si sharci daraa deegaankaas xoog ugu qabsaday oo afduubay in haddii wax laga qabtana dib bay keenaysaa sababto ah cid kasta oo wax qaban lahayd wixii la samayn lahaana intay siyaasadeeyaan inay wejiyo kale magacyo u yeelaan ayay sameeyaan laakiin waxaan ka codsanaynaa in aadamnimada iyo in la kala daayo aragtida lagu kala gedisan yahay hadda maanta waxaan maraynaa bini-aadamka wixii ilaahay nagu waajibiya loonu qaban karna aanu qabanno cidii naga aragti gedisan ama magacyo iyo sumado kale diidanna inay xilligooda dhisaan maxaa yeele bini-aadamka soo kala aragti ah soo isku fakarahayn inay wada noolaadaan oo maslaxadda guud iyo danta guud iyo dalkooda dadkooda waxay dan ugu jirtay ka shaqeeyaan baa haboon marka waa ka codsanaynaa inay sahlaan ciidamada sida sharci darrada gobolkaas maamulkii ula wareegay oo siyaasadaysan inay dib isu fiiriyaan oo ay eegaan xaaladda maanta dalku uu maraya ama gobolkaas uu marayo ka jirto haddaan u diri lahayn wasiiradii iyo hay-adihii ku shaqol kalahaa arrintaas inta badan uma ogolaanayaan inay access u siiyaan marka taasaa caqabad weyn naga fikirka ciidamada ka dambeeya weye fikirkan ka hadlaya fikirka ciidamada sharci darrada meesha sida khaldanu adeegsanayo ciidanka qaranka soomaaliyeed oo waajibaadka ilaahayn inta ka bedelay waajibaad kala siiyey aragtida ay qabaan baan doonayaa inay meel iska dhigaan. abaaro aad u daran ayaa waxa uu ka jiraa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo gobollada kale ee jubbooyinka kuwa oo haatan laga deerinayo dadka iyo dunyadii ay saameeyeen. faahfaahina waxay ka soo baxayaan shil gaari oo sababay dhimashada dhaawaca kaas oo ka dhacay gobolka Togdheer.
وريه نيلياس عبد علي يورك نرجس النقص ودري انت la xaqiijiyay laba dumar ah ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Beer oo 20 km dhinaca bari ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiidka rugmaday oo ahaa gaadiid ay ku safrayeen dad reer baadiyaha ayaa sidoo kale waxa ku dhaawacmay 11 qof. Dadka dhaawaca oo xaaladoodu culus tahay ayaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Burco. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen maamulka gobolka iyo kan isbitaalka guud ee magaaladaasi إن الله وإنه رجعون أن وحا شلك دعي دولات كمجالة بير شلك أسوى صوي مركاين دفر بنا وحيولوغان أستال قود برعو وحا عاول سو قرسيي داوع تريد سويتهاي كوبية تونقف كواسو حالة دو دواي كردوين تهاي لابقف فردي ماشا كنتي نشتغالا عفوان سيو عمرو دهول قلين وانا غير تعالي إلا حتى وحويا نحال كودنا أفر كمي ذا وعلوسيي حالك إنتك الله يلغان تهاي إن الله وإنه رجعون xaaladdaas ayaa soo korodhay caawa baabuur iska shay oo waxaan laamiga maray ayaa soo shil xawt soo ah waxaan kale waxaan ku sugnahay hospitalka gudaha Burco ee shil gaar ah oo dhacay awgii waxaan la soo gaarsiiyay laba qof oo meeda oo dhimasho iyo 12 qof oo dhaawac ah 12 qof oo dhaawac ah 4 kamida ama 5 kamida waxaan oran karaa xaaladooda culus tahay ee heegan baan ugu jiraa inaan daweyno in la tacaalo xaalad kasto ay galaan inaan insha Allah tacaalo waqti ku bixino wax gabareena ee tiidimaasna ilaahay jannadinu ka waraabiyo ee inta dhaawacana ilaahay inuu badbaadiyo ee dadweynaha waxa leeyahay dirowalinta bal halaga taxadiro kun jeerna waan ku celinaa socod dheer iyo maarse xawaare dheer hadina xawaare dheer ku socon wala badbaadi kar laha laakiin waxaan moodayna waxa naga lumayno degdeg uu ilaahay nagu dawgalay marka waxaan leeyahay ilaahay ha caafiyo awa goor maqribkii ayaa shilka daran ka dhacay dulalka magaalada Beer shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay waxaan buu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskoodu dhaca ay ku sababi jireen kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan qaladaadka wadayaasha wala yaqaan la inta gaari ee u baxa dadka shilkan ayaa la sheegayaa in xaaladoodu ay kala duwan tahay qaar badanna ay jabeen shilka ayaa waxaa keenay laba gaari oo isku dhacay isla markaana ku safray wadadaasi xalay goor dambe shilalka ayaa ah dhimashada ugu badan ee ka dhacay deegaanada Soomaaliland sanadihii u dambeeyay taasi oo xukuumadu ay inta badan ku dhaliisho dadka wada gawaarida oo aan khibrad lahayn iyo wadooyinka oo jabay shirar badan ayaa ka dhacay deegaanada Soomaaliland sanadkii u dambeeyay taasi oo keentay dhimashada dad badan oo ku nool deegaanada Soomaaliland shirkii u dambeeyay oo kan oo kale ayaa ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa kaasi oo ay ku dhinteen 6 qof halka ay ku dhaawacmeen 4 kale Ilyas Cabdi Cali Raadi Kulmiye Hargeysa Ilyas waa maasan tahay booliska magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ayaa bartamaha magaaladaas ku qabtay gaari qamri siday iyo laba nin oo watay gaariga saraakiisha booliisku waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay gaarigaas iyo ragii watay kadib howlgal kooban oo ciidanku ay ka sameeyeen magaalada Garoowe saraakiisha ayaa tilmaamay in xabsiga la dhigay labadii nin isla markaana baaritaan lagu hayo si sharciga loo horkeeno dhawaan ayaa ahayd markii saraakiisha laamaha amniga ee Puntland ay ka digeen in waxyaabaha amniga dowriga la soo geliyo deegaanada maamulkaas halka warkaasi saaxiibyal kala socotaana waa shabakada wararka keenan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho markana aan eegno akhbaaradkii caalamka ku dhawaad 700 oo maxbuus ayaa ku geeriyootay kadib markii xabsi ku yaala dalka Ecuador ay ku dhex dagaalameen maxaabiis ku xirneyd wararku waxay sheegayaan in maxaabiis ku xiran xabsi ku yaala magaalada Guayaquil ay dhexdooda laba dhinac u kala safteen taasoo keentay in ay geeriyoodaan 69 maxbuus rabshadaha ayaa xoogaystay tan iyo xalay taasoo keentay in xabsiga ay la wareegaan maxaabiistu wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ecuador waxay sheegtay in hadda xaaladda xabsigu ay degan tahay islamarkaana ay la wareegeen ciidamada ilaa iyo sodomeeyey maxbuus oo dhaawac ah ayaa la geeyay xarumaha caafimaadka sidan oo kale dagaal maxaabiistu ku dhex maray isla xabsigan bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 maxbuus ugu dambeyntiina farxiyaha warka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay diidan tahay qorshaha Faransiiska ee ah
in ciidamada ajnabiga ah laga saaro wadanka Liibiya. Warbaahinta Turkiga ayaa maanta baahiyay madaxweyne Erdogan uu sheegay in xilligan ay sax ahayn in ciidamada ajnabiga ay ka baxaan wadanka Liibiya sababtan wuxuu ku sheegay in wali dawladda dalkaasi ka jirta ay u baahan tahay taageero ciidan. In waqtigan ay Liibiya u baahan tahay in laga taageero dhinacyo ay ka mid yihiin siyaasadda, doorasho qabsoonta iyo kor u qaadista dhaqaalaha iyo dhinaca kale ammaanka ayay u sheegay inay muhiim tahay. Waxaana warkan si rasmi ah warbaahinta ugu xaqiijiyay afeen u hadlay madaxweynaha oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda Turkiga ayaa askar badan u dirtay wadanka Liibiya kuwaas oo dowladda la aqoonsan yahay ka caawisay dagaalkii sanadkii 2019 uu ku qaaday sargaalka la yiraahdo Khalifa Haftar oo dhowr dowladood oo carabeed taageero ka helay. Faransiiska nafsadahantiisa waxaa lagu eedeeyay in ciidamo calooshad u shaqeysayaal ah hub fara badan u geeyay wadankaasi Liibiya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa jimcihii la soo dhaafay ka sheegay magaalada Paris inay muhiim tahay in dowladda ay ka mid yihiin Turkiga iyo Ruushka ay ciidamadooda kala baxaan dalka Liibiya si xal loogu helo biiri colaadda dalkaasi ka taagan. Guud ahaan warka dhuhur aad kala socoteen raadiyo kulmiye maanta waa inaga intaa.